kulanto waan wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalkeena youtube ka egalka wararka waxaad ku soo dhawaataan barnaamijyadeena qodobada aad ku daaban doontaan waxa ugu waaweyn saaxiibyal wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta cabdisaciid oo ka wadan olole karan ah saciid cabdullaahi dani deegaanada maamulka puntland maxay taas ajandihiisa muxuu kala kulmay barnaamijyadeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibyal sidoo kale waxaad ku daaban doontaan maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ku fashilmay qorshihiisa gedo kadib jijindeer kadib maanta ayaa lagu soo gebagabeeyey doorashadii 16-ka kursi maamulka Jubaland oo raali ka ahaa saaxiibyaal barnaamijyadeena aad ku daaban doontaan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo boobayba doorashada kuraasta taala gobolka Gedo farmaajo oo ku qaday 16-kaasi kursi waa idin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena aad ku daaban doontaan saaxiibyaal maxay sharci ahaan ka qabtaa doorashada kuraastaasi oo ku daaban doontaan saaxiibyaal hadduu eebo weyn kala noqdo intuu barnaamijyadeena habadu ku jiro qodobadaasi qodob kale aad ku maqli doontaan halkan ima janaalkeena YouTube-ka galka wararka aad yahay markii ku guureysay ay ku soo gaaray waxaan ka codsanaynaa subscribe la janaalkeena sidoo kale gambeel gafro si wararka warbixinada wareysidaan u soo dhignay ku soo gaaran daawada mahadsanid aan ku bilaawno wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdi Saciid Muuse ayaa lagu eedeeyay inuu fowdo siyaasadeed ka wada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib iskahorimaada ciidan oo ka dhacay magaaladaasi gudoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Abdintan Cabdilatiif Muuse Sanyeere ayaana sheegay in Cabdi Saciid Muuse uu ka mid yahay adeegayaasha farmaajo oo mas-uul ka yahay shaqooyinkii ka dhacay halkaas ee ujeedooyinkiisu yahay kicinta fowdo amni ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay saddex kalena way ku dhaawacmeen kuwaas oo ka mid ahaa taliye ku xigeenkii qaybta booliska gobolka Mudug dhanka Puntland Cabdi Saciid Xuseen Jaamac sida uu sheegay maamulka dhanka Waqooyi ee degmada Gaalkacyo isku dhacan ayaa yimid kadib markii ciidamada booliiska soo istaageen ku sameeyeen kulamo siyaasadeed oo wasiirka arrimaha dibadda ka waday magaalada maalmihii la soo dhaafay kuwaas oo Villa Soomaaliya doonaysay in fowdo kaga abuurto Gaalkacyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland gudoomiyaha gobolka Mudug dhinaca Puntland Sanyeere ayaa wuxuu sheegay in Cabdi Saciid Muuse ka biidiiday amar ka soo baxay gudiga amniga kaas oo yoolkiisu yahaa in magaaladu aysan xamili karin kulamo siyaasadeed oo lagu abaabulayo dana gaar ah dibaacada dhacday daraadeed waxaa leh ninka wasiirka arrimaha dibadda ah oo labadii shaqeynayay wuxuu kala socday ciidankiisa wuxuuna mashquulay gargaarkii wixii dhacay waa lagu la xisaabtamayaa ayuu yiri Sanyeere gudoomiyaha ayaa sidoo kale Cabdi Saciid ku eedeeyay inuu ka shaqeynayay dhibaateynta gobolka soo bilaabatay markii uu taliyaha ahaa ee amniga farmaajo kaliya shaqadiisu ay tahay falkinta xumaanta wuxuu ku tilmaamay shaqsi matoor sheedaan saaran yahay dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xilli uu jiray khilaaf xoogan oo dhowaan ka dhex qaraxay Saciid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan crash khilaafkaas ayaana dhashay kadib markii Saciid Cabdullaahi Dani ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya ayaa gadaal kar taagan crash waxaana degmooyinka maamulka iyo caasimada ka socday abaabul kulamo isweyn looga soo horjeedo dani kaas oo qarash xoogan ku bixinayo Villa Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha safadan sharciyeen ku dhex eegaaga Villa Soomaaliya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Saciid Cabdullaahi Dani waxaa lagu eedeeyay inuu ku fashilmay hoggaankii gobolka Bari iyo Nugaal ayaa hadda u taagan tartanka xilka ugu sareeya dalka wuxuuna ku sugan yahay Muqdisho xilli maamulkii ugu hoggaanka ahaa wax sarada siyaasadeed ka dhex taagan yahay kaas oo soo abuurtay Villa Soomaaliya kagana dan leedahay ku dhibaateynta shacabka reer Gedo iyagoo ku ximeenaya Saciid Cabdullaahi Dani Daawud yar markaana farmaajiye Axmed Maxamed Islaam Axmed Duube ayaa ku kala adkaaday doorashada gobolka Gedo iyadoo hadduu muuqatay mid Villa Soomaaliya gacanteeda ka baxday 16-kii kursi ee tala Gedo Roland Beer kadib wuxuu gudiga doorashooyinka qaranka ee Fiid waxa xafiis kulab ku dhawuu go'aamiyay alwaaq lagu qabtay iyo go lagu soo wareejiyay Garbahari waa deegaan doorashada koobaad ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa fursad weyn ka helay isagoo ka faa'iideystay khilaafka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabile oo u fududeeyay in doorashada loo geeyo meel isagoo maamulo uu kuraasta ku boobi karo waxaa shalay isla saacado gudaheedba lagu doortay 11 kursi iyadoo maanta 5 dhiman la dhameystirayo waxaana meesha ku soo adeeday dooda iyo muran dheer oo sanad ka badan socotay alwaaq ayaa waxa shalay tagay Axmed Maxamed Islaam Madobe iyadoo maanta ku xigeenkiisa Maxamuud Siid Aadan
gaaray si uu goobjoog ugu ahaado dhammaystirka doorashada iyo xafladda dhahaa xiritaankaba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa fadhiga meel cidla ah, waxaana isaga indheendheenaya shanta laga farax marisaday 16 kursi ee ku xisaabtamayay oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Dowjaabka ku shubtay. Ciidanka Kenya ayaa amniga Alwaaq ilaalinayay, waxaa laga baqay inay soo weeraan askarta Farmaajo u joogta geeda oo u muuqatay inay awoodi waayeen inay carqaladeeyaan doorashooyinka. Gudiga doorashooyinka Fiid ayaa kula qaybsamay doorashada geeda iyadoo laba qangarab ah kala tageen Magarbahaar iyo Alwaaq oo ku kala qabanay laba doorasho oo iska soo horjeeda. Toddobaadkan ayaa la filayaa in Garbahaar ay ka dhacdo doorashada kala taas 16 kursi ah, laguna dooran doono lamana oga inta heli doonaan shahaadooyinka xildhibaanimo, maadaama Fiid hoggaankeeda sare u taageersan yahay doorashada lagu qabtay degmada Alwaaq ee gobolka geeda Saaxiibyo. Si kastaba ha ahaatee, isjijiidkii Axmed Maxamed Islaam Axmed Dube ee labada sano soo cagcageynaysay ayaa meel cidla ah lagu tagay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ku sii muujin kartaa tan iyo jab kale oo soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isku soo bada Dube ciruf ba ciruf buu jiidanaya geedasi waa lagu kala tagay, oo Axmed Maxamed Islaam Axmed Dube ayaa 16 kursi boorso kusoo shubtay, isagoo 11 kursi saacado qurax shalay tool kusoo doortay Alwaaq 5 kursi ee kalesa maanta ayuu soo gabagabeeyey. Xaalad waa xaalad kale, marxalad waa mid kale, way ka duwan tahay tani. Walow la leeyahay 16 kursi ka dabageeya baarlamaankii 11-aad, balse shahaadadii eelikaarkii iyo dhaarintii ayaa loo diiday badankood marka laga reebo shahaadada gudiga doorashooyinka Fiid uu qaatay wasiirkii waxbarashada. Rabbi Ciruf Boojiitamaya 25-ka bishan garabkii Farmaajo taabacsanaa ayaa Garbahaar ku qaban doona doorasho, taasoo ku sii muujin karto reefyada ishaayeen meel cidla ah ay kusoo kala bixi karaan, waxayna marxaladu ku sii muujin kartaa in meel cidla ah ay soo istaagi karaan labada tiim garab ka mid ah. Isku soo Duube shacabka ku nool geedo ayaa gebi ahaanba aan la socon meel ay u socdaan doorashooyinkan, walow ay isku carbinayaan laba qofood oo kale ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Duube iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wali waxaa daawanaysan barnaamij wareedkeenna. Halkani waa galka wararka deeta markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada. Waxaan ka codsanaynaa subscribe channel-kana, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wanaagsan sidaan u soo dhignay kusoo gaaraan daawada. Mahadsanid aan eegno markaana qodob wareedka xiga inagoo barnaamij wareedkeena kaga mahadnaqayno sida wacan ayaad u daawanaysaan saaxiibyaal. Markaana wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegay in kooxda diimeedka Ahlus Sunna wal Jamaa'a deegaanka Boholka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan xilli ay gudaha u galeen 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Hoggaamiyaha kooxdaasi Sheikh Shaakir Sheikh Cali Xuseen ayaa maanta deegaankaasi kusoo bandhigay ciidamo si xoogan u qalabeysan, waxaana soo baxay war sheegay in duulaan ku yihiin garada Guraaceel ee gobolka Galgaduud sanadkii dib. Bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii ciidamo taabacsan Shaakir lala wareegay gacanka weyntii Guraaceel kahor inta aysan dib ugu bixin isla dhammaadkii sanadkaas kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay magaaladaasi. Kooxdan oo ka mid ah 10 sano maamulaysay degmooyinka Dhuusamareeb, Guraaceel iyo Matawan ayaa laga faramarujiyey maamulka gobolka dhammaadkii sanadka 2019 markii xukuumadii Xasan Cali Qere ay ugu baxday balan siyaasadeedkii. Ujeedada Sheikh Shaakir Cali Xasan duulaanka ugu yahay deegaano nabad ah ayaa u ah inuu helo kursi siyaasadeed iyo inuu dad uu xukumo, wuxuuna doonayaa inuu mar kale daadiyo dhiig badan isla markaana barakiciyo in ka badan 100,000 oo qoys oo dan yara. Inta badan ciidamada madaxtooyada Soomaaliya ku aaday Guraaceel ayaa weli ku sugan gobolka, mana jirin wax howlgal ah oo ka dhan ah Al-Shabaab ay qaadeen tan iyo markii la geeyay Galgaduud, taasoo muujinaysa qorshe la'aanta xoogan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariim Qurqur ayaa hadda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, wuxuuna halkaas u joogaa ka shaqeynta dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xilli maamulku mas-uul ka yahay, wajahayaan xaalada amni darro. Labadii bilood ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday abaabulka kulamo siyaasadeed ka dhanaa hoggaamiyaha Qurqur, waxaana dib badan loo tagay madab loogu magacdaray badbaadada Galmudug, taasoo cadaadis saareyso Axmed Cabdikariim Qurqur. Waxay ku sii muujin kartaa in Qurqur cadaadis la kulmay imaatiga markale ee Sheikh Shaakir iyo Soole Bakacaleynta Ahlus Sunna wal Jamaa'a in marxaladu ay sii adkeyn karto Qorqor, walow siyaasiyiinta reer Galmudug ee madasha badbaadada Galmudug kaga dhawaaqeen Muqdisho kulamo kala duwan, kulan ducaydii heer heer sare ayaa ku yeelanayaan iyagoo isku dayaya inay daaqada ka saaraan isku dhac laga soo tabiyey madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdikariim Qorqor ayaa ugu dambeyn waxaa xaliyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Isku soo wada Duube Galmudug ayaa saaxmad siyaasadeed khilaafyo qoryo la isku qaatay markay dhexda kaga geli garto
أهل السنة والجماعة سوى سولبا كعليسي بهول أيال وصوى بنقي عيدا ما قاد وفرا بدن داوضيا قودان سوانا قينتا مرا مجورات كانت كداوني سين جنال كان يوتيوب كا قالك وراركا ديتا مركي كوغوري سيكسو غاري داوضيا لوحان كا عصرينا سبسكرايب لجنال كان سيدو كالاقن بيال كفرو سوى راركا وربحنا دوري سيدانو سوى رقني كوسو غاران داد كمي تاسا حيبا دانا قاسكا سوى حانيق حسوسينا مقال كان شير الليكسار قيبتو سارك سادنا وقرب داوضو ينو مهي مهد سيند مركاني.